برنامج كان أو موضوع يسوي هاي دود علميات تيرد لغو ساري دونو هرمارينتا هدراعة دلقة بلا نسو جيستو أي بريدر كان نلافنيان مانتي أو نسيب كانو اللينو بمحنوغا شيغو وحارب ناينان ويدنو بحي أهايين لباتوين كبركاستاقنا أغوة وينا حقا هرمارينتا دلقة أنا ميز بريدر بانها مركا ميزكا أو سنترال ريسيرش ستيشن كأفقو يلغا سو ساري أو سومتوكس wuxuu ka tayfiicnaa tii hore oo meys cad buu ahaa daraasadda ugu dambeysay India lagu sameeyay 2020 la bixiyay bariiska 26% India can you believe that mashruuc leeyahay rodent control project oo asigana waxa dilac jiray 10 sanaba markii waxa dilac jiray jir ama dolly genetikadu waa wax ayada nafteeda bad ah aad u badan haate waxa soo dhama waxa u iimaanayaan marka dambe agronomistiga ninka fiilka jooga ama gabadha fiilka joogta oo agronomiga baratay way u iimaanayaan waye ku bilaabaysan ee magacaaga iyo meesha aad ka socoto digi musaasha bismillaah allah waxa ku bilaabaya waxa inta fiican هو وارا كبدل بس حبينا أنا كبدل جل أنا كورك الأوري قبل شغله خص وارا إذا هوري أنا وحدي بس رأيت إن هذا حسوستي لوك شيء جب تأخذ نيك سيد بحق أنا كحد جامعة وحنا قلنا تجاوب لنا شيء جب لنا حن سميني على مدو على على حانه يو على جدود وحاش كنت درني على جدود على مدو ده هي أوف على ديك الخصوبة بقول في هذا حن تدح صنع لنا صنعت أفراد ما كان لما ينو أنا ما حنا بقول بالكلام بسم الله الرحمن الرحيم مقاعد محمد عبد الحسين كامل أقوي هذا جونيور كا بيرليد الصوماليات مركان سير أسوق وحبرشيد إذا أنت بدن بيرح هم كسو بيري دوسي سر بيرة مقالة مركا كله وحلي دجالة دول كابل هذا الكذب ما أنت هذا مغفر حسنا معنى كي كرو برودكشن كا دوسر بيرة عبد الله عبد الرؤي نهال كان كله كل ما إيوه أقوي هذا بيرليد ودن أنت بدن ما قال إسكي خانة مركا أنت كذب كل يبغى فوكله لكن نجا عبين جري ودكسر بيرها حاجة بوقتي يا ربي ما هسيه وعملنا كندي إنترناشنال ديفلوبمنت أجهز وشقين جري شرب عقله مخلي آدم شرطون دقن جيل سوق شقنا أنت نقدن ومقل لكن ما أنت آدم وفرح سنة هاي إن سكو إيمانه معركتي أخوان سويدارسي هولها سنة كوضع قيب قلنا أنت كذب هل وجوابين منه وسؤال وحن جوابنا يا إن برنامج كان دخل راب ومعركت أي كفا إذا استان تيم كان جونيور كا وحاجر ضد بدن أو بيرليا أو معركت بيرها برتي أو أيضا أنت ما كخلين جبنا الجامعة دي مركا إن توبر بدن إيو معركت إيو برنامج ده نسكشنا ده إيو فورم يسلس كوارك إن لسه taas adan ugu waabinaya wax aad u muhiim ah wasaaradda beeraha inay ka qaadato leadka inay qaadato coordination ki howlahan inta kadib waxaan rabaa inaan hal su'aal jeediyo ah markii research system ki dalki uu burburay kadib waxa muuqata awr aad u fara badan oo wadamo shisheeye laga keeno sida inta badan keyo kale zorzio kale aragna oo holland iyo meelaha laga keeno
maaragtay sidee ayaa loogu daba tagi karaa loo heli karaa mana certified seed oo maaragtay oo local ah oo tayo fiican leh sidee loo heli karaa aada u mahadsantid thank you yaa kale su'aalaha بسم الله الحمد لله رب العالمين مقعد عبد القادر محمود ربلة تخصصي هو جينيتكس اند بلانت بريدين وحنا هاي برا جامعة ذات لور جامعة المجال هذا سيدا جامعة بنادر جامعة سمسم جامعة الصومالية جامعة الجزيرة جامعة ذكلة وان اذن كنت كوضع لقوا مادة بلانت بريدين مدة افر سنة وحنا ارتقى وفرح سنة هاي وما انت يقدر هنابة professor ro khubara inta leeg oo breeding fathers noogu muuqo kara ama seniors kana ahayn fadhiyaan alxamdulillaah la kulanay dhacal reeb inuu maad arina ta laba pointeen rabaa inaan ka hadlo mid waa codsi iyo tala soo jeedin midna waa su'aal xaqiiqdi hidaraaca dhirta marka laga hadlayo wadamana waxay u yihiin wadamo oo ay inta badan selection uu ku yar yahay variation of gene oo ku badnayn wadamana waa Soomaaliya oo kale oo variety kasta ama dal kasta hadii la eego oo ka jiro variation oo ka jiro for example research hadda ugu dambeeyo bil ka hor noo dhamaaday oo digiraha ka sameeyay jaamacad ka mid ah jaamacadaha magaalada waxaan ku sameeyaynaa afar variety oo digira mid wuxuu ahaa local deshigeena saddex faraayati oo wadamo kala duwan Nigeria iyo Kenya iyo maxaa tirada Sudan ka keenanay la barbar dhigaynay targetkan wuxuu ahaa inaan ogaano maturity days ka sidii ugu kala duwan yihiin iyo yeelka marka waxyaabaha aan aragno ajaayib la wax kamida faraayatada mid kamid ah inuu ku bislaaday muddo 10 maalin ah annagana dibkana haystaa waxay tahay digirteenu 9 maalin oo ay gaareysa yeelkeeduna ma badna cilada ku dhacana wax kale maahan waxa waa deterioration ku dhacay firnimadeedii marka waxay u baahan tahay verification in lagu sameeyo marka meesha waxaan wajeedaa waxaan nahay center ama dal u baahan maanta in la noolayo sectorka breedinka oo crop kasta ama fryer ama dalag walba oo la soo hadal qaado oo maanta u baahan yahay verification ugu yaraan hadaan fryer soo saari karno taa horta waa information ka hore midda labaad waxaan rabaa inaan codsi iyo tala soo jeediyo waxay tahay sida cad hadda waxa magaalada jooga dhowr macallin oo breeding dhigta ama soo bartay laakiin dhammaantood waxa waaye weli jeesada ayay haystaan hal alxamdulillah noo tahay afar sano shan sano markaad cilmiga dhigaysid theory badanaad helaysaa alxamdulillah laakiin wadamada aan ku soo baranay waxaan arki jirnay Mace Research Center, Wheat Research Center, Rice Research Center, Kobe Research Center aniga tusaale ahaan si khaasa Bangladesh waxaan ku soo bartay waxaan laba sano ku dhowaad ku xiraa Wheat Research Center iyo Rice Research Center oo masartay aanba ka sameynay buugga testkan ka dhex qornay marka waxaan rabaa codsi ah professorada khubaradeena oo professor Sheridan iyo nagala joogan maxaad naga caawin karaysin balanta breeders-ka iyo juniors-ka hadii aan idin ku soo xiraano maanta tala ahaan iyo tusaale ahaan iyo dhaxal reebid ahaanba maxaad naga caawin karaysin oo noo reebaysin taa waa bonti muhiima oo su-aasha aan qabno midda labaad waxay tahay abuurada tirada badan ee waddanka dibadiisa nooga imaanaya ee aanan halna kulahayn firkiisa saameyn interleg ama barabixin interleg ayay u geysan karaan kuweyni aan ewel tayada badan ahayn saameyn interleg u geysan karaan oo maasantiyan inta soo wareejinno oo soo noqonayna ramka kooban intaa ka dhiganno haddaan ugu warmaro su-aashii cabdullaahi cabdi yarow oo ahayd maaragtay sumta kisku muxuu yahay sumta kisku waxa weeye waa open pollinated variety oo maize ah waay maa hybrid maaha hybridka waa taqaanaa seedska in lagu celiyo sanad kasta la soo iibsado waay ta waa open pollinated variety oo si toos ah sanad kasta aad u beeran kartid weeye oo maize oo la sameeyey waagaas waa intaas waad ku faantaan u maleynaayo ninka odagaa oo kala weydiiyey foreign seeds-ka labada istaageed waa weydiiyeen foreign seeds-ka banaan ka imaanahaya sidee wax ma u dhigi karaan dalagyadeena sidee se loogu hortegi karaa seeds-ka waxaa loogu hortegi karaa in dawladdu ay leedahay system ay
كنترولي كانوا واحد ذلك صوغلا أو بلانت ماتيريال كا يوحى كبحة هذا هي أد سارس اللي يرادو أي أي وزارة بيرو سميسي هي أد ستارجت كيدو وين أي واحد صوغلا هي ذلك نا أي أكتر هي وحى كبحة هي أنا أي أكتر هي سيد إسكال استعمال هي أنا أي سيرتيفاي غرين كرتوا هذا رايس سيد وحنا أركا يفرايتيس أو لا سيرتيفاي غريان أو جايان حذره أي جوهر لقى صوصاري من ذكره آه محمد نوع أول كرتانا لا أصل إسكاس واحد أنا هو أنا قبل كرابة إسكير لكن هو ورأي وبرين ستومين أصلاً إنه رأي أنا سناف سمو مركز وحي أنا قبل كروا واركينا أقول دري سأشوف أي سأشوف سؤال كلاجت سؤال كلاجت تسمى contamination سؤال مالة certified seeds شو حقي اللي انت جبني وحيابان سمينه حكم إذا هنا نعاوني ساج Somali Agricultural Technical Group فيلسون اللي هي لابوراتوري او اد وفي عن غارهان تيشو كلتشر كبنانا هذا وحاجر عالم كهذا عذر بدن السؤال دعي وحليدا تي ار 4 اما بنما ديزيز او موسكا واد سوق بكبعي كربا بيكر اذكر وحاله كان ويليام فارايتي اللي يرادو يا يا دهني يا ده كمي ده كاني بيرليد ويك وبين بكون صحيح أركان إنه حتى هو مارتي وسسبتبل ويا ديزيز كا مركا واحد حق إلا سارة إيتايس ومالي بري بلان بريدوس حق إني سارة واحد إلا لاند ريس أو أه درج هذا كل كان له آه وإنديجينوس كا إن حق إلا سارة أيق أو أوبن بلونيت بارايتس كا أه إن حق إلا سارة سبته قاس الدين الكوبريو وأنا رأني سنتان قارني شن barayti ala keen oo sasina oo Nigeria mid laga keenay mid waxa laga keenay Ethiopia la saddex laba waxa laga keenay saddex waxa laga keenay Ethiopia Yemen ala keenay teeni marka la barbar dhigay teena ayaa ugu fiican taya aan ugu fiican sidii ahaan 50% leedahay waa crop wax la tuuro online marka in la kobciyo waxa waaye waxa wadanka laga helo kuwa jirana la daba qabto ay sambaabeen هذا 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 محمود ها تيم كلام هذا السلام وحن هذا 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 يعني هذا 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 مكسيكا لغا كان تنزانيا لا سومرسي سومالي تيميداي marka waa soom ta idiyo tanzania iyo egista do mexico saddexda wadan ay soo marto magac soomt kiska koobay ma tahay ma waxaan ku raacsanahay qodobka ugu dambeeya oo yiri dhaqane inaga diversity-geena plenty ah waxaanu haysanaa diversity inaga inagu filan laakiin lama yaqaano lama classify gareen lama catalog gareen marka iyadii waxa weeyaan way isku dhexdaadsan yihiin laakiin effort hadii la geliyo in germplasm classification iyo nidaamintiisa la sameeyo marka waxaad helaysaa mid anigu waxaan ku arkay waana xaqiiqa inay Soomaaliya ka jirto for example yaman oo kale waxa koodanayaan ka waxaanu beernaa marka roobku fiican yahay kana waxaanu beernaa marka roobku yar yahay yaani way yaqaanaan dibani martigo eegaya cimilada iyo bay'ada marka taasan qaba inay xal noqonayso waxa banaanka imanayana in laga feejignaado haddii dee aad u baahan tahay wax kale haysan waa sax laakiin laga feejignaado qodob baan rabaa inaan ku soo interview kareeyo meesha qodobkaas waxa weeyaan horta marka abuurka aynu si fiican soo saarno yaa loo wadaa beeraley maalgelintii lagu sameeyey plant breeding ma soo noqonayso haddii aanay beeraleydu isticmaalin abuurkii la sameeyey soo maaha marka waa area ay leeyihiin marka social scientist iyo economist ay leeyihiin oo ay in collaboration with breeders that's where I am waa dadka roolkayga ka weeye in la fahmo dariiqada beeraleydu ay ku qaataan dalagga cusub ma aha guaranteed inay dalag wixii lasoo saaray beeraleydu qaadanayaan
تاوانا دوغاتا دراسات دي قدام بيسي انديا لغو سميه تواني تواني لبا بشكري بريس كوا 26% انديا can you believe that wheat وقومي صدن بور كيبا وبرليدا استعمال شيء أبور كي قدام بي كسب احتشابة ميز نوى لحدن يا أفر ما هي كنتو سيسا يعني إنا كويكنا هاين garantirna ahayn in wixii la soo saaray tijaabadu beeriyad ay qaataan marka waa subject u baahan in connection with la xiriirada maartay breedingka in maartay laga shaqeeyo mid kale waxyaabaha xanibaya inay beeriyadu isticmaalaan waxa kamid ah tusaale ahaan hadii loo breedingka lagu sameeyay high input system beeriyaduna uu yahay low input system marka ma isticmaalo waa option sama waxa aad ay in beddego aan abuur ka isticmaali karo marka arimaha ay naadiyadan aad ka fikirto ma loo baahay waay ay waxaan in ku soo celinaa in sax suusinaa magaca iyo meesha ka socoto assalaamu alaykum magacaygu waa engineer maxamed gurey aniga takhasuskaygu ma aha breeding ma aha laakiin waa hadana hadii aad beerihi soo baratay waa wax ku qosay waay markasta marka waxaan wadaa su'aal iyo talo dabcan saa u jeedaan halkan madaxweynada madow iyo afar madax oo cadcada iska soo horjeeda marka taas waxay direysaa message kulli intaan ku jiraa anuu waa madax madoobahay marka dabcan waxaan aaminsanahay wax barashadu ma aha kaliya in jaamacad laga soo baxo ilaa PhD la gaaro laakiin waxay tahay inaad mataqana research sameeyso waxa la wax la bartaa marka adigu aad anta wixii baratay aad qaadato aad ku shaqeyso wax soo saarto way waxbarashadu marka waxaan kula talin lahaa khubarada inay noo faa'iideen hadii tii macallinka ka dhawaajiyay sidee ugu faa'iideey kartaan marka ina anta iskaashano dhalinyartuna ay fieldigi aado odayaashuna meel noo fariistaan and documentation iyo research iyo cilmi baaris aan wada sameeyno inta la nool yahay intaas aan ka shaqeyno anaduna wax ku barano adinkina idin noqoto ma taqaanay dhaxal reeb sida magac uba ka muujinayo madasha inta aan ku talin lahaa marka taladaas soo jira ma seenteen انجينير كو لغا قريب واسمياشا دائر وزارة بيرا حكا شقير حاوديبا يا عبد الرشيد جمعالا كور جمعالا كور ما سنتين مقعيقو عثمان احمد جمعالي وزارة بيرا حكا سنة وحان وليد بس عدا ماركتي عبد الله عبد يرو سؤاشي سي هنا نجوابه او قدره وحنا ويديي سوم توكس مركه هربا مخي تاه مركه سوم توكس waxay ka kooban tahay labo varieties mid laga keenay Tanzania oo lira tux bena iyo midan kala to Somalia afgooy composite somalia lida somali variety amal som ay ka timid marka somalia som tux sidaas ay u tahay maalintaas intaas ku dir lahayd aad ma ma santa ay qadal kaan hag laga taageer Abdurashid hay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh runtii professoradan ama dikatradan wax badan noo faa'iiday aad baan ugu mahadcelinayaa laba su'aalo yar oo kooban mid inkastoo jaamacadaha khuseeyso haddana wixii xogood ka haysa dhinaca laftiina professorada inaan nala wadaagtaan sida dr shabdeen uu sheegay hadda waxa qaybta ugu macnaha macquulsan oo hadda inay research soo nooleyso eligible ah waxa la yiri waa jaamacadihii marka jaamacadihii facilities intee leeg ayay hadda heli karaan oo haystaan iyo capacity intee leeg ayay ku sameyn karaan research ku soo nooleyn karaan facilities iyo capacity marka la fiiriyo waa arin in la isweydiiyo mudan weeye mid kale dr adan project uu ku sheekeeyay oo extension ka ahaa TNV ama training and visit project-kaasi ama approach-ka noocaas oo extension-ka uu ku socday xilliga hore
إن أدنى رواد أكتر محا مشروع عسكري قريب معنا حقة أجيف من تيجي مركز الفيريو محا سمارك تيجالن جود لكولانتين حدا سكارن تلي أبروج كوفي عن أما ميثر كوفي عن إكستنشن سافس بيرلي ذا سومالي لوجو دينكر مدام ودنك وفدرال نقضي محو نقوم كراه وما سنتي بسم الله الرحمن الرحيم قلب ونكسن وحنا عبد الرحمن سبري حنكسو على جامعة مدرسة الصومالية دكتور محمد رشيد وهل كافر ليه وحوي عندين كي أما هرمود كي معلمين تدريجتا ما هي أرضي ذا كمينة لا سامي شيء وحرم مرنا السؤال اللي ويديه مرنا إلى حد ما حوقي ياتيلي كرتاني نلو ذاكتان معلن هل كان في سؤال وهذا إذا ويدين ربع سكده وإذا ويدية وحقا وحن كم بده هذا اللي يرد الجرين هو سليدة مجال هذا الجوع وحن استعملنا أبورك هايبريد كا مثل اللي راجي معه مركب حرب إذا ويدية إلى حد ما سامنتا نقول ليهين أبورك هايبريد كا إن أسوى قاع نفهم سيسان وضن كسامنتا كلين ربع إذا ويدية second xogaa waxaan ku dhaxjiraa beerleyda waxaan aaminsanahay dhanka beeraha markii la aado burburka ugu weyn wuxuu ku socdaa abuurki ama hantidi aan lahayn oo seedka ah hay'aduna saameynta ugu weyn iyagaana ugu leh dabcan waa ay kala duwan yihiin جوهر أيان أيان دحنا ستجين مركا حاجة بيرلي ده دحنا قالي وحن كسر أركي وح عجيبة وحن سكوت ده ينكر هذلو لكن واللي قلت لي جوهر وحن كده روح لركاش بلس هي أداة يبش جوهر ما نقولي بشبيلين كواد وجدره كليه كاش بلس كوحوي هاي هي أداة قرية وحن سمعيان way baxaan beerleydi u tagayaan waxa la leeyahay maxaad abuurtaan tusaalan galay digir waxba la sheegaya dadkii waxay ogeyeen marka qaar caqabado inay heesaan laga dhaadhicinaya beerleydi marka waxa laga gadaya waxa la leeyahay sanadkii meeqa xilli baa wax abuurtaan saddex siisan baa la leeyahay waxa tirakoob lagu sameynaya marka dadka u joogo inta qof ay yihiin تسأل هان سدح قفا لو قرية سدح ذا قف حال اللي هي بالكستو على قف حوليها بقولي أفرتن دولار بقولي أفرتن دولار قوس كان مسكين كأه بيرلي ذا أه جوهر مش أو حاجة سجوا جمر كلا سي سكدة أنا وحالقيا بنوليش يسون كم باري كنتن دولار مركب قف كي ما دام محام كبير هذا بقولي أفرتن دولار جوكتا وهلاي وحب بيري ماي كوريجوس إيمانة يا وحواي بيرلي ذي مركب ساسي كصوبهن هذا دتك دو محاكم يا رب بركة عاشا أنت أكبر أي جوال مركا ماشى صلبة شيء ويكون بحر إساء وحاكم بحر دتك محاكم يا رادا إني وحبوران ماشي كده ما نيسا مر لبعض وحبابا يا أبورك الصح ده يسوع ماله دو إلهت أبورك الصح ده يسوع ماله دو لا ده وحنا مسنا هذا ودنك وكسي دمانو يا ماشي كلي وقدم بين ودجانا الشباب كويستان وحنا ولد دجانا الشباب كويستان يعني هالكسي أدو أنت بدل مجاران مركا أبورك الصح ده يسوع ماله إنه هالكسي قدم بين الأركا waxaan rabaa markeen in weydiiyo xogaha xogaha noocaas ah ma ogtiin oo ma la socotaan wasaaradda ma kala hadashan aniga waxaan isku dayay inaan hanta yaani warsha xafadeed ila media inaan gaarsiiyo laakiin uqsin billaah nin xal dhabaan ayaa wax ugu yiri ha ka hadlin barnaamijkaas laana dadka sameynaya ayaga naftirkooda ogihiin marka yaani barnaamijada noocaan ah abuurkeen lagu sii saarayo كلي ملا سعطان هي وزارته كان ملا وذاكتان وطلعنا سؤال نوع عصر وين ودي من هذا ما سنت على بخفق سكوبة يا اسم عبد الناصر السعيد سؤالها مثل الجواب كتب هنا قبلها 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 هنا ودي تاسع سعيد سعيد يضاف الكلام لي كلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
magacayga waa Cabdinaasir Umar Usmaan, waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda beeraha. Sidoo kale waxaan macalinka ahay jaamacadda Banaadir, kulliyadeeda beeraha. Intaa kadib, waxaa farxad weyn inoo ah in dad dhakhaatiir ah ama barsoro waaweyn ah plant breeding soo bartay inay maantana la joogaan, micno weyn ayay noo sameynaysaa. Intaana waa dadkii aqoonyahanada ahaa mostly takhasuskooda ama aqoontooda ayay ahayd beeraha. Marka haddii marka wasaaraddii ay joogto, haddii jaamacadihii ay joogaan, haddii seed centers-ki iyo wixii la midka ayagana ay joogaan, aadna ku sheegteen saddexda hay-adood ee muhiimka u ah inay ka shaqeyni karaan haddii ay iskaashadaan research-ka oo kale mathalan, ama plant breeding-ka oo kale mathalan, inay ka shaqeyni karaan aad ku sheegteen. Waxaan aaminsanahay inay iskaashadaan inay tahay muhiim. Wasaaraddiina waxay markasta ay diyaar u tahay inay ka shaqeyso research centers-ka iyo extension-ka labadaba inay ka shaqeyso si beeraleyda Soomaaliyeed marka ugu dambeysa ay u gaaraan isku filnaanshiyo dhanka cuntada ah. Marka annagoo taa ka duuleyna, marka waxaan aaminsanahay inay jaamacadaha iyagana kulliyadahooda beeraha ay diyaar u yihiin, centers-ka iyagana seeds-ka iyo waxyaabaha lamidka ka shaqeeyana inay iyagana diyaar u yihiin. Mushkilada jirta marka waxaa waaye yarka walaalkay ee gadaal ka hadlayay jaamacadda ummadane maxaan ku yiraahdaa ardayga ka ah greenhouses-kana ka shaqeeyo wuxuu sheegay dhibaato aad iyo aad u weyn ayuu sheegay. In beeraleydii dadka ahaa beerahooda wax ka soo saar lahaa $140 oo kale mathalan la siinayo, islamarkaasna u arkaba inay intaas ku filan tahay uusan u baahnayn inuu beerta cabadaba inuusan u arkin muhiimadda uusan u arkin. Waxaa laakiin nasiib darro ah asoo rabo inuu ka hadlo programkii warbaahinta inuu soo dhiga rabo shir jaraa'id ama war saxaafadeed ama nooc raba ha ahaade rabo inuu ka soo jeediyo in xildhibaan qaran ninka loo doortay ummadda Soomaaliyeed inuu badbaadiyo inuu ku yiraahdeen may ha ka hadla arrintaas waa wax aad iyo aad looga xishoodo waaye, mana istahla ninka xildhibaanka arrinta noocaasoo kala maxaan ku yiraahdaa kugula hadlay inuu xildhibaansii ahaado hadduu yahayna waaba dhammaaday waqtigiisi inuu soo noqdane I don't think inuu inay sax tahay muumalaynaayo. Marka waxaan jeclaan lahaa marka dadka khubarada ah maxaan ku yiraahdaa beeraha ka soo shaqeyn jiray dagaalkii ka hore haddana horteena joogo iyo annageena yaryarka ah amaba maxaan ku yiraahdaa aqoonyahanada beeraha inaan iskaashano una shaqeyno ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad umahadsantiin. Gaasme Cabdinaasir waa mahadsan tahay. Saciida siinaya kadibna Saciid Yasiin kadibna insha allah khubarada. Saciida Cabdullaahi Yelxo kana socota gabdhaha beer yaqaanada Soomaaliyeed ee Saaga Somali Agricultural College Association. Haddii aan kuda kale barnaamijka laga hadlayay breeding-ka, wallahi waxaan soo xasuustay xilliga aan jaamacadda dhameynayay. Jaamacadda markaan dhameeyay, fikirkaygu ugu horreeyay ee aan ku fikiray wuxuu ahaa inaan breeding barto oo master aan ka diyaariyo. Inkastoo dowladaha kiriskana lahaa markii aan ka raadiyay, mararka qaar ay PhD ka dhigayeen masterka ka tagayeen sida qolada intaa kadib waxaan ku biiray inaan experience ka helo beeraha. Waxaan kale inaan agronomist noqdo oo aan open field iyo aan ku shaqeeyo. Kadib waxaan ku biiray qoladan greenhouse-ka ah labadii sano oo lasoo dhaafay greenhouse-yada ka shaqeynaysay. Laakiin mararka qaar waxaan soo xasuustaa markii aan arko seeds hybrid ah waddanka dibadiisa laga keenay ku qoran tahay 95 germination pure 85 wallahi aad aan u xasuustaa. Waxaan dhahaa koorma gaari doontaan waddankeena ayadoo laga qoraayo. Laakiin hadda maanta oo kale noloshii waxay i soo xasuusiseen xilligii aan jaamacadda dhameeyay. Dib waxaan ugu noqon doonaa inaan breeding haddana qiimeeyo saacadaha soo socda kale. Inkastoo markii aan greenhouse-yada ku biiray aan u bedeshtay inaan food security ka diyaariyo masterkeyga insha allah. Then su'aashii igu yaabka badneyd intaan greenhouse-leyda aan ka mid ahay oo aan ku jiro waxay aheeday waxaan beeray qajaar hybrid ah turki ah oo aan la dhahayo inuu yahay oo bixi doono. Then waxaan sugay ku dhawaad 2 bilood ayaan qajaarkaas sugayay. Markaan dadka qaar aan la kaashto germination-kiisa, biyihiisa, nitrogen-kiisa dhammaan ay u dhameystiran yihiin oo haddana uu dhali waayay mirihii, oo aan ogeyn dad aan la kaashado kale sidaan ognahayn oo qajaarku yahay female iyo male. Markaas kadib 6 maalmood markii uu iga qaatay waxaan go'aan ku gaaray inuu male yahay, kadibna waa iska saaray
oo qajaar kale ayaan dib u beertay, taasoo niyadeeda aan ku sasabaayay oo aheyd meel uu ka noqday mid kale beero. Su'aasha marka aan weydiin lahay tutorada meesha hortiida fadhido oo qiimaha leh, aad u salaamayaa salaan kale, waxaan weydiin lahaa qajaarkaasi wuxuu ahaa in maanta niyadeedu ayadoo saxan aan qaato ko. Midda labaad, jaalanjiga Cabdiraxmaan anta u socda, su'aashii aheeday kirin hawsley badanaa soo hadda waddanka ka jiro, dad badan oo diyaasbaraana waxay arkeen in breeding kirin hawsyada laga raadiyo anfacad. Waxaa soo badanaya marka kirin hawska laga reebo hataa obinfiliyada hybrid ayaa loo keenayaa oo abuurka seedliska istaaka iyo fadhigaba waa la helayaa. Ma laga yaabaa in cirib tirta oo breeding keena haddii la keeno hybrid abuuradaas kadibna hal mar oo la wada beerto? waxa weeye su'aalaha la weydiiyey waa wada muhiim bay ahaayeen kulligood, laakiin waxaan ku noqonayaa midda hybridka iyo GMO waxba u dhibi karaan abuurkeenii horey u jiray. Hybrid iyo GMO waa kala duwan tahay. GMO crops-ku waxa weeye sidoodaba waa kooban yihiin, waa galleyda, waxaa GMO-ga iyo soya bean-ka iyo cotton-ka iyo canola-ha, afar shan crop waaye waxa GMO oo foreign lagu daray gene lagu soo daray. Inta kale crops-kan kale oo kale ma aha GMO ma noqon karaan, waa haddii Maraykan laga keenay bay noqonayaan GMO kuwaasuna. Marka hybridka aad arkaysaan, haddii hybrid dalkeena yimaado waxay u badan yihiin vegetable crops-ka, vegetables-kan oo qasacadaysan oo dibadda laga keeno waa improved varieties kulli oo qaarkood hybrid yahay, ayagu ma aha GMO, shuqulna kuma laha. Laakiin generally germplasm purification-kii uu aadanna ka hadlahay, qof kasta ka hadlay, waxa weeye waa very important. FAO waana samaysay GMO verification for four crops bay samaysay oo hadda ku jira istoorada ku jira oo beeraleyda la baray si loo purify gareeyo. Waana run weeye, markii galley banaanka laga keenaba, especially galleyda, markii banaanka laga keenaba waxa waa genetic contamination baa dhacaya, abuurkeenina waa qiimo dhacaya. Marka waxa weeye hadda dowlad soo kabanaysaan nahay, I hope in wasaaradda beeruhu ay doorkeeda ka qaadato sidii ay u xakamayn lahayd abuurka banaanka naga soo galahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. su'aal ka jawaabay anaa ka jawaabaya su'aashii ahayd TMV system muxuu ahaa challengekeeda, maxayse ahayd achievementkeeda? Horta TMV system waa nidaam India lagu discovergareeyey, waa xoogaa waa heavy bay yidhaahdaan, waayo wuxuu u baahan yahay ilaa 400 ilaa iyo 500 oo beerley inuu la shaqeeyo fidiyihii oo konton beer tusaale ka sameeyo oo dabadna routine lagu wareegayo beer tusaalayaashaas ayaa dhigan. Waa xoogaa waa militaristic style bay yidhaahdaan. Marka anaga waa nagu adkaata konton demonstration uu sameeyo fidiyihii hal tuulo ka sameeyo oo uu kontonkaba ay noqdaan verifiable, arrin adag bay noqotay. Marka anaga waxaanu qaadanay toban, waxaanu dhigay toban baanu ka dhignay. Tobankana waa la tegi karaa, waana la manage garayn karaa bil gudaheed. Marka challengekaasi wuxuu ahaa, challengeka labaadna wuxuu ahaa waqtigii inaga mashruucan aan wadnay, World Bank iyo USAID labada way fandgareynayeen. USAID ma rabto inay maqasho wax la yihahdo TMV system gebigeeda, laakiin waxay rabtaa farming systems approach. Waa style ka duwan TMV-ga, waxa weeyaan beerleyda ayuu la sheekaysanayaa, warka la wadaagayaa, ra'yigooda la weydiinayaa. Waa more collaborating camal, ma aha instructionkan uu TMV wato. Anagu labadii baan isku darnay mowti, waana donorska aga raali gelisa khasab. Labadii system baan isku darnay, mixed system buu ahaa, waana runtii waa ku guuleysan. Waxyaabaha runtii interestingka examplka la sameeyey waxaa ka mid a microfinance beriga ma jirin, naga bangigeena waxaa lacagta qaadan jiray beeraleyda waaweyn, soo maaha small holders kamay qaadan jirin, access ba uma lahayn. Marka waxaa la sameeyey experiment microfinance ah oo beeraleyda waxaa la siinayaa fertilizer iyo abuur fiican, dabadna waa lagala talinayaa agronomic practices-kii iyo sidoo u sameynayay shaqadii. Wuxuu kusoo celinayaa lacagta galley in kind, galley ahaan buu kusoo celinayaa. Commercial banking ayaa ka qaadanaya,
taas waa lagu guuleystay runaantii beriga microfinance sida ay hadda caan u noqotay Nobel Prize baa lagu bixiyey moogtay Maxamed Yuunis waad ogtiin may jirin berigaa mid baan maalin kala sheekan wuxuu maxaa u qori wayd idigaaba ka horreeyay Maxamed Yuunis marka taas weeye su-aashii ahayd maxaa ugu fiican habkee ugu fiican federalismka ayuu mashgareeyey wiilka federalismka waxba kama bedelayo methodologiga tuulaad ka samayn kartaa district baad ka samayn kartaa gobol baad ka samayn kartaa waddanka oo dhan waa laga samayn karaa marka federaalku waxba kama bedelayo approachka laakiin hadda approachyada ugu badan ee la mushkareeyo waxa weeyaan waa farmer field schools farmers networks iyo farmers learning beeraleydu inay iyagu ay noqdaan community learning from each other waxaa la yidhaa peeriska laga bartaa moogta marka inay iyagu ay noqdaan dadkii is influence garanaya wax iska baranaya loona sameeyo platform ay ku kulmaan oo ku sheekaystaan iyo tijaabo isha macalina ay arkaan wixii la sameeyey aad u mahadsan tahay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ka qaybgalayaasha dooda tan dood cilmiyeedka kan ay Professor Shirwa, Shirdoon, Dhaqare iyo Aadan runaantii maxaan ku raadaa waqtigooda na siiyey waxaan rajaynayaa wax badan in laga kororsaday doodan way noo sii socon doontaa waxaan rabaa inaad mahadcelintaasi kala qayb gashaan fadlan gacmihiina isu saara maarta Allah saabiyo aad baa mahadsantiin waa soo xiranaynaa waxaa jira salaam calaykum khubarada waxaa u sheegaynaa waa buuxnaa su-aalo badanaa qabnaa waxaa idinka rajeynaynaa inaan marar badan maxay ahaydey sidaan oo kalena suukeen yartaan waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahad celinno si wada jira dadka khubaradii maxay ahaydey doodan falanqeynay iyo dhammaan marti sharafka runtii oo aada uga soo maxay ahaydey uga faa'iidaystay waa idin mahad celinaynaa waxaan u yeerayaa oo aan rabaa inaan kelmad siiyo maamulaha Dahabshiil South and Central maxay ahaydey Cusmaan Xalane aan kelmadiisa ku soo dhaweeyey halkan soo dhawaa bismillaahir rahmaanir rahiim anigu ma ihi maxaa qof khabiir ku ah xagga beeraha laakiin family ahaan waxaan ka soo jeedaa family beered waxa muhiim ah horta shirarka noocan oo kale ah waddankan Soomaaliya oo dhul beeredkiisu aad u fara badan yahay wuxuu u baahan yahay in laga faa'iideysto khayraadka Ilaahay nagu manaystay aqoonyahanada iyo khubradana markasta in hadalkooda la dhageysto oo lagu amal falan aad muhiim u tahay waxa ayna muhiim ah in la helo beerihii wax maalgeliyo khubarada waxaa la rabay agricultural economic qofa in lagu soo daro oo dhinaca kale dhaqaalaha waxa ka sheegta marka mara goor ugu wadan insha Allah marka waxaan rabay inaan idin sheego anigu fieldigay horta waa finance laakiin hadda waxa ii register gareysan oo aan PhD ka register gareeyay doorka bangiyada private-ka ah ay ku yeelan karaan horumarinta beeraha marka aniga lafteeda beeraley ahay khubaradan lafteeda inaan arko waxay ii tahay fursad aad qaali u ah waddanku wuxuu u baahan yahay maalgelin in la maalgeliyo beeraha bangiyada private-ka ahna qaabka ay u diyaarsan yihiin markaad eegto waxaad u malaysaa inaan loogu talagarin in horumarinta beeraha ay qayb ka qaataan waxaan u baahanahay in la helo bangi beereed oo ay dawladdu leedahay iyo bangi horumarineed oo ay dawladdu leedahay ama aan helo qaab bangiyada private-ka ah ay ku maalgelin karaan beeraleyda for example beeraleydu ma ahan cash flow-goodu aad u yar yahay waqtiyada ay lacagaha bixi karaan waa markuu dalag u soo baxo oo 3 bilood ah ma haystaan wax ay ku maalgeliyaan ama ha ahaadaan waraabkii ama ha ahaadaan dawooyinkii kale marka waxaan aad isugu taxalujiyay oo aan aad uga fikiray inaan helno qaab
bangiyadan private ka ah oo ilaa hadda 13 bangi gaaray wadankeena ay ku maalgelin karaan beeraha. Hadii arrinkaas aan xal u heli lahayn, waxaan hubaa in wadankan horumar gaari lahaa, waayo adduunyada waxaa lagu leeyahay 2 hektar qoyska dhan isaga filan. Annagana haddii noola qaybiyo hektaradeena wadanka dadka populationka aan leenahay, haddii loo qaybiyo dhul beereedkeena, hadda berigi hore waxaan dhihi jirnay caramadooda unbaa la beertaa. Hadda waxaa soo baxday gaalkacyo iyo dhuusamareeb iyo dal ka soo go'ay hadda. Marka dhulkeenu waa dhul fertile ah, wuxuu u baahan yahay oo keliya biyo iyo maalgelin. Marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala haddii aan isku helno bunug maalgeliso maxaa la yiraahdaa beeraha iyo cilmiga khubarada, in dadkani aanay qaxooti dambe aadi doonin. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. waxaan rabaa inaan mahadceliyo cismaan xalane ay waxa aan ku casilnay maanta inuu nagala soo qayb galo. Maxaa jira iyaga waxay garab nagu siiyeen shirkan qabashadiisa. Maarta waxaan jeclaan lahaa mar kale inaad aad u sacdisaan halkaas. Waxaan ku soo xiranaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo shirkeenna maanta.